habeenimadii xalayna waxa uu Tir Mansoor magaalada Hargeysa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu soo bandhigay wax soo saarka dhanka dabiiciga ee shirkadda lagu magacaabo Ryan Organic Skincare. Waxaan munaasabadani ka soo qayb galay aasaasiyaha shirkaddani Marwo Muna Magan, wasiirka wasaaradda ganacsiga warshadaha iyo dalxiiska Soomaaliland Maxamuud Xasan Saciid, Hidla Saajin, wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha qoyska inta Jaamac Xirsi Gaani, Qurbajoog ganacsato iyo xubno kala duwan. Intay munaasabadani socotay waxaa laga jeeday hadallo kala duwan, ugu horreyntiina waxa halkaas ka hadashay aasaasaha shirkadani Marwo Muna Magan oo ka warbixisay maraaxilkii kala duwanaa ee soo martay shirkadani iyo wax soo saarkeeda. Waxaana habeenimadii xalay to halkaas lagu soo bandhigay qaybaha kala duwan ee laga sameeyay geedka maroongaha, iyadoo ka warbixinaysana waxay tiri: waddankan ku soo noqday 2 sano ka hor research badan baan sameeyey, waxaan arkay xagga beeraha inuu waddankeenu aada qani ku yahay, taasoo runtii aan kula tartami karnaa adduunka intiisa kale. Dabadeedna waxaan go'aansaday inaan kambani keeno halkan warshada si aan uga soo saaro alaabta nadi horta laad arkaysaan. Geedka ugu horeeya caawayda horyaala waxa la yidhaha moringa. Geedkaasi waa miracle tree, adduunka caan buu uga yahay, waddankeenana uu ka baxaa, laakiin dad badani ma yaqaanaan faa'iidadu leeyahay. Wuxuu tari karaa dhiigkarkoo kale uu dejiya, macaanka wuu biiyaa, maxay tolay maqaarka wuu fiican yahay, timaha wuu bixiyaa. Sababtaan u doortay inaan dhirtan aan isticmaalo waxa weeyaan si aynu adduunka ula tartami karno, dhaqaalaheennu kor ugu kaco, oo aynu tusnada adduunka inaynaan waddan yaroo baahan u nahayna waddan wax soo saari kara aynu nahay. Dhankooda iyaguna waxa halkaas ka hadlay wasiiradii kala duwanaa ee ka socday xukuumadda Soomaaliland oo soo dhaweeyey wax soo saarkan dabiiciga ee shirkadani, waxaana yidhaahdeen: maantana article akhri Itoobiya waxaa la leenahay trailka la leenahay 700 million oo dollar against zero, we don't export. Waddankeena gidigiisu wuxuu ku dhisan yahay wax la soo iibsado, lacagti waa la hayaa, dad badanoo waxaan leenahay boogtay baan qabeena, laakiin waxa weeyaan waxaan soo iibino oon adigti ku noqonay shay kale, hata qofba shay bu adigti ku noqon kamaanu fikrin waxaa adigti kala noqonayna waddankeena ka samayn karo. Gabadha nimika maanta waxay samaysay wixii dumarku isku waxay inayo millions of dollars inaga qabo inay naga sii fariis way ku maadsantaa. Aad iyo aad iyo aad mar labaad ugu bogaadinayaa inay garatay inay dalkeedii timaado oo ay dalka hooyo inan qiimo leh oo qurux badan oo wax soo saar leh oo tacab leh ay ka noqoto, taana waan ku mahadinayaa. Waxaan leeyahay Muna, waxaanu haynaa xarunta tababarada shaqooyinka, insha allahu macalimiinta ayaad nooga mid noqon doontaa, waxaad ku tiriligareyn doontaa sidii ay u baran lahaayeen inay khayraadka dalkooda wax ka qabtaan. Sidoo kale waxaa halkaas ka hadlay xubno isugu jira ganacsato Qurbajoog iyo xubno la soo shaqeeyay shirkadani, waxaana yidhaahdeen: marka hore waxaan bogaadinayaa Ryan Organic Skin runtii oo ah investment ama production dalkeena laga soo saari doono, runtii waa wax aad iyo aad u qiimo u leh. waxaa kaloo sharaf ah aan u mahadnaqayaa Muna Magan oo marka hore de mashruuca maalgelisay, mashruucu marka hore qaranka faa'iido u leeyay, marka labaadna inan baa maalgelisay. wallaahi aad iyo aad baan ugu faraxsanahay gabar Soomaaliyeed oo adduunka meel wanaagsan ka gaadhay, dabeetana halkan ku soo celisay wixii ay soo baratay. Shayga ugu weynaynu u baahannahay maanta waxa weeye inaynu dirno waxaan adhi ahayn, adhigii wuu soo yaraanayaa. Export diversification baa la yidhaah, Munina albaab wanaagsan bay furtay. waxaa farxad noo ah inaan ka soo qayb galo productti iyo fikrado ka mid a kuwii aan taageeraynay. These initiatives is fantastic. I remember when I used to go to Gedeble and I used to see this extension of aloe vera, and I was wondering why nobody is using this product. In the rest of the world they are doing a lot with this stuff. iyadoo ugu dambeyntii halkaasi hadiyado kala duwan oo la xidhiidha geedka maroongaha iyo waxyaabaha laga sameeyey lagu guddoonsiiyey dadkii ka soo qayb galay. sidoo kale waxaa halkaasi aragtidooda ka dhiibtay xubnihii ku sugnaa munaasabadani, waxaana yidhaahdeen: shirkaddu waa shirkad caalamiya oo la tartamaysa shirkadaha kale,
waxaana ku guuleysatay muuna magan oo ka bilowday dalka Soomaaliland. Runtii waa wax la oran karo, waa wax wadanku u baahan yahay in lagu soo kordhiyo. Shaqabuur samayn doona wadankeenna wax weyn soo kordhin doona. Runtii khayraadka wadanka ka soo baxa tusaale wanaagsan u ah iyo waxa wadankeenna maanta laga qaban karo. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa shirkaddan Ryan Skin Organics, aan aadna u soo dhaweynayaa muuna magan oo la timi mid cusub ama ganacsi cusub. Aad baan aan ugu mahadcelinayaa muuna magan caawa naga soo casuumtay eventkan ay launch gareynaysay organic products oo laga sameeyey dhir ka soo baxda wadanka Soomaaliland oo ay ugu talagashay in laga iibsado wadanka gudihiisa iyo dibadiisaba. Ismaan Axmed Ismaan, Star TV, Hargeysa.